بلان قادية دي هوري اي او سو قدبية كلمية انا كسي دان ما انت فرام مران ايا لوغي هاي ووح آن دقو هنا اينا دي مقلي كرين ويان قلبي اي قدية وحا ويان ظروف تانو بحيي كلمية سميغا وظروف كتمي كلمية وظروف وينو سواوي كلمية عافمات كيني والاقة دايرين ايا وفق ما تنبر وينو كدعو الهي لغو مكاني أما هو يدا ما تو مرسا وح الله لي وح الله هيا أوديك توتيني بتشو سينا حقيقة مطارة قبل كنين و يهي مرة بنا إنه كده كده واحد قبل كنين و يهي قبل كي هل جمك شو سنة ضاق وها مزحيلات كيسو مزحيلات كي الله ضرتي سكت عينو جماده وح الله قوي ومسانيتي شن تاس سنة ضاق مرة بلا سحيلة يهي وفتي بلارني هو جامن يسوع قدومي كحجين كحسب جم عارض كاه وضني ملك محمد سيمبلوشة kana mid ahaayeen gudoomiyaha gobolka maroodjeex ee xisbiga wadani xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbigaasi iyo sidoo kale masuuliyiin sarsaro ka tirsan xisbiga wadani isla markaana oo safar shaqo ku joogay gobolka hawd maalmihii la soo dhaafay ayaa habeenimadii xalay ha kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka hawd gaar ahaan magaalada Baligubadle waxaana masuuliyiinta xisbiga wadani la wadaageen bulshada gobolka hawd waxaana masuuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee wadani ay bulshada gobolka hawd la wadaageen sida xukuumadda madaxweyne biixi ay u hagartay gobolka hawd isla markaana aanay waxba uga qabanin adeegyada aasaasiga ah ee bulshada gobolka hawd u baahan tahay waxaana masuuliyiintani ay bulshada ku dhiirigeliyeen inay ayahooda ka tashadaan mudanayaal iyo marwooyin waxaad ku soo dhawaataan gobolka hawd oo muddo dheer laga maqnaa oo laydi sugayay oo gobolka hawd oo mana xisbiga wadani oo amaanta timadeen gobolka hawd waxa alaaliye waxa uu hayaa ma jiro waxa uu baahan yahay cid u hadasho cid garab qabata cid waxa uu leeyahay ku dhirato si wanaagsan si cad u sheegta ayuu gobolka hawd u baahan yahay waxaanu aad u nidaahnaa in gobolku waa kii laga halkamay waa kii laga dulayay waxa ciidanka kuwa shaqeeyso waa laga gudbay Soomaali layber noqonay markaynu Soomaali kalay noqonay waxa wanaagsan xisbi baan u nahay xisbiga cadaaladda ugu dhow baan u nahay kaarka cad sita dhammaan mas'uuliyiinta kale sharafta iyo qiimaha naga mudan ee u socday sidii ay taageerayaashooda kor ugu qaadi lahaayeen waan wadnaa waxaan u sheegaynaa halka ay ugu jirto rajadu halka ay ugu jirto guushu halka cida ogol iyo xisbiga soo dhaweynaya ee xaqooda mar walba cadkooda meel u dhiga waynu ognahay xisbigii kulmiye inuu ku fashilmay xasaanadii siyaasadda waynu ognahay madaxweyne Muuse Biixi markii uu inoogu yimid gobolka Hawd inuu ina lahaa xataa dhirta ayay garanaysaa soo dhamaantiin maydaan ogeyn miyuu inoo yimi madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday kama helo waayo waxbarashada imika oo kale iskuullada dadkeennanu baa dhistay waynu ognahay magaalada Baligoodle madarasadii inaga dhisanaynaa wadadii inaga dhisanaynaa steeshinkii inaga dhisanay jeelkii inaga dhisanaynaa shacabkii baa dhisanaya haddana shacabkii وعشورتو دي ولا قادنا يوم هل كان ما انت وحمر يوفت عرصو حزبكي ودني كسعودة وملقو كتو ميكو حقينك حزبكا ودني وهو قامين ايو حملك لو ولا هدحي يحق ياشا يمدح كلونا ايلا سعودان قبل كهود وادي لو دوكسون يهي ورلق باحي سمال بيلا دان سومالدو بحي لو قبتاي يو بحي آن لو قبان يو بحي قبيا وحالا إلا ذا اللي باحنين قاني iyannin kanay baa ugu ogi waxaanu halkan u nimi u kurgalida xaaladda siyaasadeed ama xaaladda duruufeed ee ku sugan yihiin shacab weynaha ku nool gobolka Hawd runaanti waxaan ogsoonahay reer gobolka Hawd ballanqaadiyadii hore ee uu soo gudbiyay kulmiye inay ka sidaan maanta faram maran ayaa la og yahay wax aan dhaguhuna ayna de maqli karayn weeyaan waxaynu wada ogsoonahay dhammaanteen gobolka Hawd in darajadiisii maanta hoos loo dhigay waxaanu idiin sheegaynaa idima la insha Allah annagu xisbiga wadani ku in aanu been idii ballan qaadi doonin turuuf ee aan anagu cudurdaar u waayay ama aan aqbal waayay ama qalbigaygu diida waxa weeyaan turuufta aanu bixiyay kulmiye sameega oo turuuf ku timid kulmiye oo turuuf weyn ugu sababay kulmiye inaad caafimaadkiinu xaaladda ku jiro biihiinu xaaladda ku jiraan ilaa shalay toleyti aanu joognay runtii xaalad adag ayuu deegaanka gobolka Hawd degmadiisa Baligubadle dadka ku nooli ay ku jiraan xaalado fara badan oo mid uu Ilaahay keenay oo abaarta aanu arkanaa mid ciddii maamulka dalka u haysay ee hadday noqoto cashuurta ay bixiyaan ku soo celin lahayd kumay soo celin caafimaadkiini waa laga dayrinayaa qofku maanta nabar weynu ku dhaco Ilaahay laguma keenay
أما هو يدا ما تومرسا وح الله لي وح الله هيا أديك توتشيني متشي وح لعقبلي كرامها بني دوي توله تري عيد وضع مقاشن أنا جايك دوميها قبل كمرد سح مولود كيس محمد مولود غرو واكيب دحوينها مدحلات كيس ولا ما ضي أم وصبي حنا حري وح نروح حري بالدي شيء جيا وح نروح حري ما هو حن أنا قلناها وادن تديجان كييجا يد دوينها ييجا يد قبل كييجا هول الحقيقة تعلق وما ناني من ما تقول كهول inaanu kashamayno campaign ama la oran doono hadhowto waxay u tageen xisbiga wadani campaign bay u tageen gobolkii hawl xisbiga wadani maanta gobolka hawl jooga ma aha qof shisheeya waxa uu tiina xaqiiqada doona gobolkan inuu yahay mar walba aanu ku dhawaaqno gobolka hawl inuu yahay gobolkii halgamka shan sanadood buu ahaa madaxweynadkiisu madaxweynadkii loo doortay iska daa inuu yimaado waxa loo quuri waayay miisaaniyadii shanta sanadood la mar walba la ansixinayay gobolka wuxuu ku lahaa inaan wax allaaliya wax looga soo duwayaanay jiray rag baan arkay u ooyaya xilliga laga hadlayo xisbiga kulmiye ama laga hadlayo xukuumadda u dhashay gobolkan hawl haddana wax allaaliya waxay ku salaysan yihiin aanay jirin oo aynaan garanayn Ibrahim Chokar CBA TV Hargeysa.